agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed cabdi xirgeeye oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay qorshayaasha ay wasaaradda horumarinta caafimaadka soomaaliland kaga hortageyso cudurrada aan faafin ee bulshada saameeya waxaana uu sheegay inay sameynayaan goobo u gaara baaritaanka xanuunka macaanka maanta oo ay bisha noofambar tahay 14 2019kii wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa ay si weyn u xusaysaa maalinta xanuunka la yidhaahdo diabetic amba macaanka maalinta macaanka ee dunida oo adduunyada dhamme ay isla garatay in la xuso 14ka noofambar ee sanad kasta run ahaantii waxaa aad iyo aad u muuqatay inaydaan arki jirin sanadihii hore iyadoo oo la qabanayo maalinta macaanka laakiin waxa soo kordhay oo dadku ogtihiin in xanuunada la isku yidhaahdo non-communicable diseaseska ama xanuunada aan fidin inay bulshadeenna ay aad ugu soo badanayaan waxaad ogtihiin inta qof oo dadkuba ka warhaysaan inta qof ee u jiifta dhiikar waxaad ogtihiin inta qof ee u haya macaan waxaad ogtihiin inta qof ee subag iyo kolesterol lagu sheegay ama wadna xanuun lagu sheegay waxaad ogtihiin inta qof ee ama kansar ama wax lamida iyadana lagu sheegay marka waxaad arkaysaa iyada oo la socoto marba bulshada habka dhaqan dhaqaale ee bulshadaasi ay u nooshahay ama habka ay bulshadaasi ay mar walba xagga isticmaalka cuntada iyo socodka iyo qaabka ay bulshadu u nooshahay iyadoo la socota waxaad ogtihiin in xanuunadaasi ay aad u soo badanayaan oo ay gaar ahaan xanuunka macaanka iyo dhiikarka iyo kolesteroolkuba ay ummad bulshadeenna aad ugu soo badanayaan daraasado yaryar oo kookooban oo la sameeyey waxaa muuqanaya in xanuunadaasi bulshada gaar ahaan dadka waaweyn rag iyo dumarba inay aad u badan yihiin deedna wasaaradda horumarinta caafimaadku iyada oo mudnaanta koowaad siinaysa marba wixii bulshada dhibaato u leh waxa ay go'aansatay in xanuunada la yidhaahdo non-communicable diseaseku ay noqdaan muhiimadaha ama waxa la yidhaahdo priority-ga wasaaradda horumarinta caafimaadka xuska aynu maanta xusaynaa waa mid ka mid a qiimaha aanu siinayno xanuunada non-communicable diseaseka in maanta lagu eegayo dadka bilaash oo la eegayo in laga qaado dhiigga macaanka dhiikarkiisa la eego subaga ku jira jirkiisana la eego oo ay bilaash tahay oo halkan iminka ay ka socoto taas ayaanu fidin doonaa oonu wasaaradaha dowladda xarumaha baarlamaanka meelaha hoteelada la isugu yimaado wasaaradda horumarinta caafimaadku iyada oo kaashanaysa shaqaalaheyga kala duwan ayaanu meelo caynkaasi samayn doonaa oo dadka si bilaasha lagu eegi doono deedna dadka loo sheegi doono xaaladooda in loogu hortegi karo xanuunada iyada oo ay noqonayso waxyaalo u baahan in qofka dhaqankiisa iyo noloshiisa inuu wax ka bedelo ay keeni karto inay ka hortagto inuu qofka uu ku dhaco macaan ama uu ku dhaco dhiikar waxyaalahaasi waxaa ka mid a socodka oonu dhiirigelin doono waxaa ka mid a in la sameeyo habka cuntada dadku ay u dooranayaan cunto aan kharash badani ku baxayn oo dalkeennii laga helayo oo ah cuntooyinkii aynu berigii hore isticmaali jirnay ee cuntooyinka fibers kale ama gal kale iyo khudradaha kala duwan inaynu dadkii ku dhiirigelinno in loogu hortegi karo xanuunada iyada oo ay noqonayso waxyaalo u baahan in qofka dhaqankiisa iyo noloshiisa inuu wax ka bedelo ay keeni karto inay ka hortagto inuu qofka uu ku dhaco macaan ama uu ku dhaco dhiikar waxyaalahaasi waxaa ka mid a socodka oonu dhiirigelin doono waxaa ka mid a in la sameeyo habka cuntada dadku ay u dooranayaan cunto aan kharash badani ku baxayn oo dalkeennii laga helayo oo ah cuntooyinkii aynu berigii hore isticmaali jirnay ee cuntooyinka fibers kale ama gal kale iyo khudradaha kala duwan inaynu dadkii ku dhiirigelinno oo aynu ka dhiirigelinno bariiskan iyo baastadan iyo cuntadan refineedka la yidhaah ee xanuunadani ay la socdaan waxaa kale oo dadka si weyn aynu ugu dhiirigelin doonaa inay dhimaan miisaanka iyadoo oo bulshadeennu uu kor u kacayo miisaankoodu ood arkayso dadka marka aada u fiirsato gaar ahaan dadka waaweyn rag iyo dumarba in miisaankoodu miisaankii idealka ahaa uu ka sarreeyo mar hadduu miisaankaagii kaco
واحد هلسكي فكتر وجرتا ما هلسو تاي إند معان قادو واحد هلسو وجرتا إند بيكري يلاتو واحد هلسو وجرتا إند كوليسترول يلاتو صدح ذا سنحا ونكالي أي دبضة قوة حرير كوساري يسودو كلاحم سيدة بارات تلفيشن كيستار هرقيسة.